كرو عن وناكسان إدرا هانتين بي خيارتها وذا نقل حدود دا إميل كاستي ودون إذا كجوكتان ومركلا إيو حبين تاني فاقدا دا وحنا دا وضيا البرنامج كينا دي رد كوسار دونا بدو باي كم ديهين غوبال كاسيتي وحا مانتا كاسعودا دقال كي أبي دوغو عسلا كاسيو ورد حيا عن فرط أوسو دوشي إيا دادكا ديغان كو أو كاشان إيا مليشيات كي إيا إذا مدال ليو بوليسكا عن فرطا إياس ورر كهردع وحي شيغيان إن لغو جبي إيادو أو لغا قبصدي بابور تاقبال كا إيا داشي كواي سارن هينو أي كسو دقال لمن رئيس الوزراء أبي أحمد أيا سؤال أدق لغوي دي أي كم دي إنو يسعزلو تاسي أو لغو شاقي إن أو حالك دالك يثوبية أو قيب كان نقضو أيا دان أوان كو قادا ديگ دونا هدو ربيد مو غنبالا إيو ديگان نكالي أي عيد مدى فدرال كا كحرين مسؤولين ديگان كاسي تاسي أو لشاقي إن أي كقيب قاتين حسو قرد عي ديگان كاسي دولة ديگان كاسو مالي دا أيا أن كم مغنين قدو بدا يثوبية أن كو قادا ديگ دونا هدو ربيد مو دانكا إيو سومالي لان أيا سو بندك تاي إيدا مدي إيو هبكي أغو فراحة بدنا أبيد تاسي أو حاتن أي كدوني سا إنجبي أهامبا أي عكتاكو مرسا سيدا أي هادالكا أو ديگان حوغا غا أساسي وحانا لغا عبسي قبا إنو هالكاسي كدعو دقال حوغان أو أهلي مالغا حيلي لغو جرو بالرمضان دانكا إيو كونفورتا سوماليانا وحا غاري سراكيل مرايكانا غار أهان ميشا لغو مغا عبا النحاس oo in dhawaalaba ay ku dagaalamayeen dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba kooxaha Al-Shabaab hadda wadiyaal barnaamijkeena ka maqraan dooneen Muqdisho oo lagu soo qabtay 30 iyo dhawr ruux kuwaasi oo bishan barakeysan ee Ramadaan iyo ka horba sameen jiray baa la yiri calaqa iyo maandooriyaha dadka Muqdisho faraha baahan ku haya in dhawaalaba qodobada iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadan dhigi doona waxana barnaamijkayga la qayb qaadanaya gooni iyo goli bashida oo inta badan labaduba ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay gaaska Afrika balse aan ku horeyno xaaladaha ugu dambeeyay dalka Ethiopia ee shido hadaan kugu horeyno ee maxaa ugu dambeeyay ee dagaaladan ee shalay iyo maantaba ka hol cahaya ee galbeedka city ba arintaas inoo horeey aad iyo aad baad mahadsantahay farogada galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaalida 24 saac la soo dhaafay waxa ka dhacay dagaal aad iyo aad u culus oo khasaare badan ay soo kala gaareen xogaga sida weyn ugu hardamay saacadana inoo hadlayno dagaal culus ayaa soconaya Soomaalidu guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaalkaasi ayay Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay maxaabiis aad u tiro badan iyo gaadiid aad u tiro badan oo halkaasii loola soo dagaaltay. Ciidamada maleeshiyada waxay soo bandhigeen weeraan laba gaari oo la sheegay qoraha loo yaqaan dhashiikaha inay saaran yihiin oo ku dagaalamayaan ciidamadaasi ayadoo sida la wadaagsan yahay canfartu waayada ugu dambeysay ay hub aad u xulisay isticmaalaysay oo dawladda federaalka ama hubka laga soo furtay qoomiyadda Tigray waagii duulaanka aadka u ballaaran lagu qaaday ama labadii sano ee la soo dhaafay dagaaladii ka dhacay qoyga Ethiopia oo canfartu qabli waxa ka qaadanaysay marka dagaalkan wuxuu soo bilowday maalinnimadii shalay ahayd ee deegaanka aad u ballaaran muno ka socday welin uu soconayaa marba marka ka dambeysana dagaalku wajiga hor leh ayuu yeelanayaa ayadoo xogagan ay soo kala gaarayaan gurmadiyo aad u ballaaran Soomaalidu waxaad moodaa inay u diyaarsanaayeen difaaca maadaama xogta rasmiga ah ay hayeen ay canfartaan marka dagaalkan waxaa lagu soo bandhigay in baabuur qabaal laga qabsaday ee kooxahan canfarta ay ku soo duulay galbeedka city marka isqaabku u socdaa oo hordhaca bal hadii aan noo faahfaahiso maxaa gacanta laga gadhigay yaa la riixay muxuu khasaaro u yahay dagaalkani markii hore canfarta soo qaaday Soomaaliduna way xogta way haystay in weerar canfarta aad u ballaaran u socdo si ay canfarta maalmaha soo dhaafay ay xuduuda ay keenayeen ciidamada aad u tiro badan oo maleeshiyada iyo ciidanka liyo booliska ee deegaanka canfarta oo soo buuxdhaafiyay xuduuddaasi ayaa ugu yaraan 4 jiha ay dhufaysay waaweyn ay ka qodanayeen ama hubka aadka u culus ay halkaasi ay soo gaarsiinayeen marka xogta ay Soomaalidu weheysay marka waxaa la diyaariyay ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano ciidanka ka hooseeya liyo booliska ee noocaas ciidankaas iyo dhalinyarada gobolka oo ayuna si weyn soo abaabulay ayaa furmaha hore la geysay ayuna halkaasi uga hortageen marka maalmada shalayd ayuu dagaalku qarxay ee dagaalkaasi gabi ahaanba canfarta way ku jabtay oo ku xaqantay shalay canfarta wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax baxsada laga dhigay dagaalka shalay ciidanka ay soo dagaalgaleen ciidamada aad u tiro badan lagu yeeray 1000 askari gaaray ay 4 jiha ka soo galiyeen dagaalkaasi si weyn ba lagu dharbaha culus ba ku dhacday maxaabiistooda ay aad u tiro badan ayaa jigjiga loo soo galbiyo gaariga qabaalka lagu soo daabulay sida ay tahay haddana saraakiil ba ayadana gacanta lagaga dhigay oo weli gacanta lagu hayo dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan haddana dagaalkii maanta qarxay waad ogeyd in lagu soo qabtay gaariyaal qabaalaha oo gaariyasha
أنت بدن عندما تجار كي دول إثيوبيا أم عندما تجار كي دول الدجان ده أي استعمالان أيضا هالكاس اللي وقفتي مركز واحد مودع عن فرتو إن أي مركز تا أي تقول درستها أما جاب كسو جار أي تحس يا شيء ولا قوس عن فرتك ما جبت عن فرتو واحد مودع إن الدبضة اللي غير حيو أم سياسيين إثيوبيا يدول ده فدر هالك أجدالك تاجن تاجل كان إن كقوس تان عن فرتها واحد مودع إن الجرب اللي قوس ينايو محيا لأن مركز تورك سوق هذا كجبي سراكيل يمدح يعيد ما لقال لنا يهوب يساند من الترين اللي قفرنا يو ينو الدجال كاسي كبار عند ما دام فائدة وجن أقولك أقول الدجال ما ين أقول أنا لحين أي تاي حس يا شيء وأنت قول ما نيا ويلشوا دعوة ما نيا أي تاي قول بالعرس ينا سماد لكم استراتيجية ترين كجيبوتي كي ما دو أقول كانوا مرأها أنا قبستان أو يهنجر أي أقبان أنا وددهم وين جيبوتي كت ما دا دول دجان كم برت أي جعان تقول يعني ما أقول كاس أيوة أي دجان oo laamigan wadada tareenka dhulkaas ay gacanta ku dhigaan aan farta dhulkaas qabsato ma socdaana kama aha in ay dhul ka maqan yahay marka hawshaas waxaad moodaa aad bay isku baad maqan yihiin Soomaalidu aan farto dagaalkana mid hakanayo uma eka maxay yeelay marka bil la sunnastaba waxaad moodaa dagaalkana in mar kale la soo abaabulayo marka waxaan moodaa Soomaalidu aan farta mar dagaal uu dhex mari doono la isku tagi doona Samara waa caasimadda deegaanka aan farta in halkaas ciidamada deegaanku ay ka quraan doonaan maalmaha soo socda maxay la dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka soo dhamaaday dulqaadkii iyo samirkii duulaankan joogtada ee daba dhamaadkan ee dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka ka qaadanaysa ee aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal wali waxa ku jira dalkaasi Ethiopia waxaan ino soo socda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed oo su'aalo adag laga weydiiyay in uu iska casilo waliba su'aalahan waxa laga weydiiyay baarlamaanka hortiisa waxaana la tilmaamay in uu xalka Ethiopia uu qayb ka noqdo waa ku qaada dhigi doona haduu rabbi in muqaddabkaasi waliba dowlad deegaanka Soomaalida qodobaxiisa badan oo ka soo baxay 24kii saac ee ugu dambeeyay asxaabta mucaaradka ayaa la sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay aad uga diidan yihiin waxayna bilaabayaan kacdoon ka dhana madaxweynaha sida wararka naga soo gaarayaan magaalada Jigjiga balse aan ku horeyno Soomaaliland ayaa waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan iyo waliba hub casri ah taasi oo maamulku uu tilmaamay in gabi ahaanba ay kula wareegi doonaan xoogaga SSC iyo waliba magaalada aan idhaahdee magaalada Laas Aanood Gooryow ee maxay kugu muuqataa hanjabaadan iyo hawlahan in horta hanjabaadan waa mid iska socon jirtay hadda ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobeen dowladda magaalada Laas Aanood gaar ahaan meesha lagu magacaabo dhuxun waxayna ka soo geliyeen ciidamo aad u fara badan oo aan weli lagu arkin dagaalka marka ciidamadan waxa la karaa waa ciidamo cusub oo Soomaali ay ku soo hawlgelisay ayagoo doonaya inay dagaalka magaalada Laas Aanood ku qaadayaan ay uga dhigaan qayb marka ciidamadii maalmo dheertay soo bandhigayeen oo baawurta ay ku soo qaadayeen ayaa dib ugu soo celiyeen dagaalka halkaas ayaynu ku soo bandhigay waxaan leeyahay ugu dambeyntii magaalada Laas Aanood jilibka ayaan u dhigi doonaa in waqti badan aan ugu maqaadi doonto waxay dhahayaan wixii hore dagaal ma aheyn hadda ayuu dagaalku bilaawday Soomaaliland weerar qaaday waa lix jiro ay dhaheen laakiin been ayay ahayd hadda dagaal iyo kow haddan qaadayna ay dhaheen wax aan ka naxaynin ma lahan dadka ku soo duulay ee meelaha ka kala yimid oo beesha hawiye iyo beesha daarood iyo nimanka la yiraahdo wax isku aruursado yiri meesha maxaa la yiraahdaa Puntland dhammaantood waa la soconaya dhaheen laakiin aan jilibka ayaanu aasi doonaa ugu dambeyn waa ka saari doonaa Laas Aanood waan ka xoreyn doonaa afayaanu hadlay marka waxaan umalaysaa fargodow in la isku dhaaranayo oo hubkii ugu banaa la isku arursanayo ciidamada dadka deegaanka naftigooda gurmad aad u fara badan ayay heleen ayagoo aag cusub ka furay dagaalka magaalada Laas Aanood weliba dhabarka dambe ee deegaanka Goojacade ka soo geliyay ciidamo kale oo cusub marka waa la isku biira tumanaya waxaan arki doonaa qaabka loo kala baxo iyo hanjabaadda hawada la isku marinayo waxaa hadlay garaadka guud ee garaad jaamac asagoo BBC da la hadlay wuxuuna sheegay in Soomaaliland waxeeda ay tahay dhaar iyo booto weligoodna ay weerarna u qaadi jireen wax isbedeli doonana ma jiraan oo dhaha waa dagaalkii iyo isla weerarkii iyo hanjabaaddii waa wixii hore un wax isbedeli keeni doonana ma jiraan qof dhulkiisa ka tag leeyahayn ma jiro midda kale waxay leeyihiin oo dhahay in meesha dadka aan sool u dhalan ha ka baxaana dagaalka ay leeyihiin dad aan sool u dhalan meeshan ma joogan oo yiri dadka meeshan jooga waa dadka deegaanka waa reesool wayna difaacanayaan qadiyadeeda ayuu yiri fargudo aad iyo aad baad u mahadsantahay gooniyow Soomaaliland laakiin dib waxaa la dhihi karaa Soomaaliland waa niman 30 sano yama la aqoonsanin dowlad ahaan nidaam bay leeyihiin booliskii iyo ciidamadii maxaan ku dhahaa qaranka uu lahaa iyo weliba wax fara badan baa ayay Soomaaliland tu ay leedahay kala dambeyn bay leedahay nabad bay leedahay canshuur bay qaataan dekaday leeyihiin marka suu lama dhihi karo way u xoog sheegan karaan dagaalkan haatan ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laas Aanood walaa horta ma sahlano qof horta hawa yaraatee SSC aad rabto 100 qof oo dhaat laakiin qof deegaankiisa in laga qabsado waa adag tahay aan ilaahow ma 100 sano ku qaadato dagaalka in qof deegaankiisa joogo dhulkiisa joogo si looga adkaado waa adag tahay hadda
رابطة دقي أدارت وير قف دول كيس الدفاع عناي وح كأد أذك أما كده قال كل المجرم مركا إن وحال إسكودا يا مرة الب إن إس إس سي لقى سعره ديجا نده وأنا لقى سعر لايا عيد ما مركل ده وح ولقى بدنا إس إس سي وح كبر سومالن إلا يتدبكون عيدنا ما يسوق لسي هذانا وحوي إن دت كي دجانك وحمل إسا إن عيد أهل الناس مركا قف دول كيس لقوا وير مرة بلقى لقى ما يقول سكره حتى سومالن هديق بس تمقال لا سعند كم الناس ناس مالك كل راح يسال اسمه نقدنت مركا إن دوات أي نقدنت وحافعنا له إن سومالن أي حالة قوي جسو تذكر الحديدين إن دت كي وفد قال لقى صدر دول سومال صدرته وسوجار ما يسديدين قبي همبا وحليه دت كان ودت إن معنا سكرنا عه ها سومالن درما دت كان ودت إن بيش بيش أوي كصعده يدقلي مرفلي بيش أوي إنه حتاجر يعني دقال كلا سعند وحين لسه فيهن إس إس سي مركو حي آمسين دت كان إن وهذا الك أي وذا إنه يهمد قل دمبا أو إسن آمين دو حتى وحلقة يبقى أذياش إس سي إن لو أذياش هذا إس سي جاري بلا هوي مديلي مرفلك الصعده إن مركي هرجس تقال لحيره أما شرق الله ديجو أي حلقة يبقى أما حتى إن غرقوا لدلبا لوايبه مركي سومالا مروا البما أقول رح حد إس دولة سومالي أي وده وقدم بينه حليه إن هنوك لو ذا أنا قد قال إن كوكان عسنا أدي أدي وما حد شيء هاي نكاسي وحوها غوريو إنت بدن كف على ده arrimaha ha waqooyi gan ilaahay Soomaaliland iyo xogagaysi si dagaaladii ugu dhaxay da wadiyal hadii aan u yara laabano dhanka iyo Ethiopia waxa la tilmaamayaa in ra'iisul wasaaraha oo maalintii shalay ka soo hormuuqanayay golaha federation-ka wa golaha baarlamaanka ayaa su'aalo adag la weydiiyay taas oo ay ka mid ahayd inuu xalka Ethiopia iyo xalinta khilaafaadka dalkan Ethiopia ragadii iyo dagaalada uu qayb ka noqdo oo uu asagu baneeyo kursigiisa hadaba arrintan ayaa waxa ka weydiinay shida arrintan arin adag ma ahni kare wuxuu u dagaalamayay dawladnimo wuxuu u dagaalamayay kursigiisa wuxuu u dagaalamayay Ethiopia waa ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed marka si dib yar isku casil arintaasi xubinka baarlamaanka soo lama dhigi karo waa arin iska un khayaal wuxuu ku dhaqay su'aasha Abiy la weydiyay iyo Ethiopia in isla yimaad mooda wax waqti isku soo aadiyad mooda Abiy Ahmed Ethiopia hadda waxaan u maleynayaa ugu yaraan 6 sano xilka uu hayaa Ethiopia oo ra'iisul wasaare uu ka yahay inta hal maalin la unastay ama hal habeen uu nabad ku seexday male illa dagaal iyo handadaad iyo habeen kasta guur guri bedelasho madaxtooye la bedelo wasaarad gashaniga la bedelo ayuu ku jiray marka waxaad moodaa qorshahan abi hadda ay xil dhibaanadii dawladda federaalka ee asagu u soo dhistay ay su'aalaha ku weydiinayaan ay ku leeyihiin goormaad ka tagi doonta waxaad moodaa in ay xilbanaadu ka dhaxarkeen Abiy Ahmed in la joogo waqtigi uu tagi lahaa Abiy Ahmed inuu sii hoggaamin karo Ethiopia Abiy Ahmed maalinkii Ethiopia dagaalada ka qarxay wari way taagan yihiin wari Ethiopia xalooma hayo marka Abiy Ahmed inuu tago Ethiopia maslaxa ugu jirta haduu Abiy tagana cid kale ee bedeli karta waa nin orma oo qoomiyadiisa ka soo jeeda bas ha bedeli kara Ethiopia way kala aamin baxday Ethiopia hadda ay maamul karaan Tigray iyo Ahmaro ama qoomiyad kale oo Soomaali ah ka dhigay ma jirto cid kale abi bedeli kara maadaama abi yahay ninkii waxyaalahan oo dhan aabaha u ahaa haduu abi ba cid lagu bedeli kara waa oram asagu aan qayb ka ahayn dagaalka oo asna marka la tijaabiyo wadada uu ku hoggaamiyo Ethiopia marka in la dhaho Ethiopia abi iska tag inuu tago abi horta asagu xaqiisa waa siyaasi waa nin afrikaana waa nin Ethiopiana soo ku tahay wadagta ee waxana waa qowda maqashi waxana haw qaban oo xilbanaadu waa ii dhahaway laakiin calaba inuu tago Abi Ahmed ayaa u fiican Ethiopia sidii wada jirkeeda loo ilaalin lahaa ee waxa halka la isweydiinayaa Ethiopia waa deegaano waa la socotaa Gambeel deegaanka Gambeel Benishaanguul Tigreega Amhara deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada hareerada iyo isagaba dar marka soo lama dhigi karo dawlad deegaanka Soomaalida waa ra'iisul wasaarihi ama madaxweynaha Ethiopia Soomaali ee ugu fiicna ee Soomaalida ka daaya dhibka dilka iyo barakacinta iyo magarnaysa iyo rafaadinta ay ku haysay kooxdii TPLF ee qowlaysatada soo lama dhigi karo marka Soomaalidu sideedaba ninkaara u fiican wixii ayagu Soomaalidu isku qabayaan ee madaxweynaha Mustafa uu ku haya waa sideeda waa gaar weeyo oo siyaasada madaxweynaha Mustafa lama dhacsin qaabku xumaa maamulahay laakiin abiye soo lama dhigi karo Soomaalida aad iyo aad buu soo dhaway aad buu fiican yahay Abiy Ahmed intii ra'iisul wasaarada dalweynaha Ethiopia Soomaalida ama intii boqortooyey intii xukun Ethiopia Soomaaliya wixii khayaaliya ama wixii nin jalaysa ama wixii caadifada marka xagga iska dhigno ra'iisul wasaar Abiy Ahmed nin Soomaali oo horan Soomaaliya haye
رئيس وزراء محمد دولد سوحيالها اي كو عام بحدي دولد ديغانكا سوماليدا سيدا في عن لغسل او حاكمة ان السياسة ديغانكا اي كما حبانان تفضلالك دولد دي هوري دولد دن دولد كوريس اما دولد دي تكراي اي تي بيلفتي اي وقتي عبدي الهين مدحوينها دولد ديغانكا سوماليدا نن جانان اي كفردين واح عان لغسل يرينين امرك ديغانكا لغي فلن اي ادسابو كسو بحي حد لكن دولد ديغانكا سوماليدا هبا هذا inu yahay nin la soo magacaabay ninu abi jacaylaysi ku keensado asagu u yiree ninka ma wada shaqeyn karaa dowlad deegaanka Soomaalida waa u imateli kara shacabkan iyo anaga isku kaanahayn kara maadaama shacabka Soomaaliye ay shacab aan ku qancsan Itoobiyaanimada ay yihiin midda markii laga soo tago siyaasadda deegaanka way madax banaantay madaxweynaha deegaanka Soomaalida go'aanadiisa asagaa iska qaata cabinetkiisa iyaga go'aanada qaata saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga amarkooda iyo go'aankooda iyo dawladooda waxay kula dhaqantaa waa u madax banaantay marka dawladdan waa dawladda kaliya ee madax banaanaysa sabab la dhigara dawlad deegaanka Soomaalida marka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxaan filaynaa wixii ka dambeeyayna inay ka sii fiican doonaan Itoobiya ay u xubsiiban doonto dhanka dimuqraadiyadda dhanka madax banaan xilli la gaari doono Itoobiya ka hortay dimuqraadiyad gaareen ayagu ka tashada war maadaama inuu ahaan jiray hal dar maadaama uu dal caqabad badan iyo dhibaato iyo dhimasho iyo xasuuq iyo dagaal iyo jamhada joogta ah uu yahay dal ay military isku haya uu yahay oo wali mar aan ogalaan uu yahay maxay naga dhaxayn kara Itoobiya waxaad moodaa abiga ku xiga ka ku sii xiga inuu gaarsiin doono xilli la dhigi doono Itoobiya waxa ka dhaxayo kaliya lacagaha iyo waxa ka dhaxayo kaliya iyo calanka ma calanka wax dhaxayn karo cidda waxa kaliya ka dhaxayn karta waa lacagaha siyaasada arrimaha dibadda waxa kala oran in lagu kala tagi doono ayay u badan tahay Itoobiyaana ay noqon doonto si reer Yurub oo kale ay kala googi doonto wadan uu meesha doono uu aadi karo siyaasadiisa uu isticmaal doono marka xaaladda Itoobiya mid sahlan ma aha marba marka ka dambeysa siyaasadda Itoobiya isbedelaa ka imanaya dagaaladan iyo isku dhacyadan iyo siyaasadda kolba wajiga cusub yeelanaysa waxay cadaynaysaa wadada Itoobiya soo Itoobiya waxa faragelin ku haya dalalka Mareykanka reer Yurub caalamka dhan ba faragelin ku haya Itoobiya waxa loo arkaa awood meeshaas fadhida laakiin xaaladeedu ayna sahlanayn nimba meelba ma ka eegaya haddana cilada kood waxay tahay shidaalkan iyo xaaladda Itoobiya laga soo saaray dahabka laga qodayo gobolka Oromia ayaa la isku haysta qol walba waxa jira in ayadu af fuudigato marka caqabadda kubad Itoobiya waa saas waa ogtahay Tigray laba sano dagaal la galay geeta jureed ayaa hadda madaxweyne loo doortay waka adisaba ku damaashadaya wuxuu soo galay xafiisyada dawladda oo sharci waxa uu booqday xaruma ay qoomiyada Oromadu ay dhaqan u leedahay yugu booq asoo Oromada ka dhiganay saaxiibtinimo iyo walaalo wuxuu booqanayaa wasaaradda maaliyadda ayuu maanta booqday oo Axmed Shidi iyo wufdi halkaas ku soo dhaweeyay kulan xasaasi oo halkaas kula yeeshay wuxuu kala tala balxin halkaas ka bixiyay marka waxaan mudan qoomiyada Axmar inay hadda albaabada laga xidhay Itoobiya inay mar kale uu ka qarxi doono dagaal aan la maadin doono ayuu badan tahay aad iyo aad buu mahadsan yahay dabdiyal waan ku soo noqon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo asxaabta mucaaradka ay kulamo kulayeen adii sababa iyo waliba magaalada Jigjiga taasi oo ay sheegayaan in ay bayaana iyo waliba qodobbo ka dhana madaxweyne Mustafa iyo dowladdu hoggaaminaya ay soo saari doonaan gadaal ayaan dabdiyal qodobkaas ka dultaagi doona laakiin xagdaan ugu roo dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in la soo qabtay soo doon ruux oo sameeyay jiray muqaadaraadka loo yaqaan calaqa midaasi oo gacanta lagu dhagay gori horta nimankaasi calaqa sameyn jiray waxay ku sugnayeen degmada Ilwa waana meel mar walba ay ku sameyn jireen muddo fara badan ayayna dawladda daba taagneyd ugu dambeyntii 30 haamood oo ah kuwa calaqa lagu sameeyo iyo waxa la soo qabtay 30 qofood oo ah dadkii ka shaqeynayay marka dawladdu guul ay ka gaartay waxaana ka qayb qaatay macallimaadi oo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir booliska ah iyo gudoomiye madale oo asaga naftigiisa howlgalka qayb ka ahaa marka waxa la leeyahay ugu dambeyntii waa la soo aruriyay CID-da ayayna ku sugan yihiin ayagoo baarar ugu soo qaaday calaqa ee wixii sameeyeen marka maandooriyaha farabaan ay ku hayaa magaalada Muqdisho in dhibaato weyn ayayna dadka ku qabaan maadaama dhalinyaradu hadda soo koreysay ee intooda badan calaqa ee maandooriyaha ay cabayaan marmarka qaar magaalada Muqdisho ku arkayso ayagoo dhacdhacaya ama ayagoo cabsan marka in horumar ay hadda arintaas dawladdu ka sameysay muddo farabaan ayaana laga codsanayaa inay howlgal ka sameeyaan in waxa kale oo jirto in howlgal culus oo ka dhacay degmada Deynil Xalay oo ciidamada nisa ay geysteen waxay ku soo qabteen meel bartilmaameed ahayd shan xubnood oo shabnaan lagu shikaysan yahay ugu dambeyntii baaritaan ayaa lagu wadaa xarunta CID-da magaalada Muqdisho ayaa la geeyay waxa kale oo jirto in fargodow in dagaal qaraar oo shabaabka Daacish ku dhaxmaray in buuraha galgala mar labaad in shabaabku wax qarxin jireyna lix qarax xalay looga dilay 40 qofood dad gaaraya oo shabaab ah marka shabaabka ayaga dadka qarxin jiray wixii ummada ay ku hayeen ayaa lagu soo laabtay ayaga nimanka la yiraahdo Daacishta ayaana in dhulka u dhigay lix qarax ku dilay 40 shabaab kamid ah waxay isku haystaan daadinta dhiigga dadka shacabka ee Rebuland iyo baad laga qaado dadka ee Rebuland halkaas ay rabaan nimanka shabaabka
أيقون إنه بورا قل قل أي كسران داعش أيقون أي جبات كديكتان مركا وقدم بنتي وحي أمدك هيا أي جا إسكولا لابتي إن أفرتن شباب أيان حلا قدر لقى جرف رقدو أد يا ديو دا وضي يلو مهتن يه كاسي وحوها قونيو إنت بدن كفار لو ده حرها حردها كونفورتا سومالي دولة ديغان كسومالي دا يالا تلماما يايني كسعودان شرير حساسي ولوغو سورجودو مدحوينها دولة ديغان كسومالي دا ومدحوين مصطفى محمود عمر يوليبه كوحاها وكوشيرا يا مقالة عدي السبب آخرتان يا وحكا ويديني صاحب كيشدا شدو إيه حدي آتشو كوبتو شرير كانها تنكسو دا يدو بالربالان لغو جيرو جيجا جيجا إيه وليبه مقالة عدي السبب محي أموغا شرير كانكسو عناي مقالة عدي السبب وقوة سيافلا يرور كامعارة دولو ديغان كسو مالا الولي دا المدينة الظاهرين مركز تكاد أحرادين إياه إنه دولة ديغان كسو مالا قلاص كاد عم إسبدل كاد عيود المدرقة إنه بلنقاضة هستان نوال بينو سيوم مدحوين نقنية حقاق آذ أترى وصدح قروبة يأس قرب أردية أتساوي حافيس وده وحي الشيس كوينو كلا إنه مصطفى محمد عمر للردو حدين مصطفى محمد عمر للردو وصد حوضة قروب مد آن كمدة هين ويجمع دم حي سمانيان مع عرنما قولي الميسو تاك ناريسا مركب واحد مودة دولة ديغان كسو مالا دو إنا يمرتق لنيسا مركز تا خلاف سياسيات مع عرنما عند بعد ما لهين ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya si gaar ah in loo beegsanayo marka xogagan mucaaradka aad sabab ay sharax xasaasi ku leeyeen waxaana dabada ka riixay siyaasiyiin dowlad federaalka Itoobiya ku jira oo roo Mustafa Maxamed Cumar markasta inay khalkhal la galiyo markasta dhibca laga daadsado dowlad deegaanka Soomaaliyaduna waxa uu noqday meel markasta aanu mucaaradnimadeedu ayna dhamaaneen aad sabab ay u noqoto xarun sidii dowlad Cabdi Ilaahay loo rideeyba xogag awr dowlad Cabdi Ilaahay ka hor lama aqoonin aad sabab xisbiga mucaarada ku jira aan Cabdi Ilaahay waqti uu dhacay ay dowlad Abiy Ahmed ka imanaysay xogag mucaarad البابا فرتي إلا دير دواء البابا لو فري هل كيفن مدوول إن سيد ويرمانت البابا دوول لما حرر بركة ويسقطها مصطفى محمد عمر أيان الرواسيد ورال الجرانا مسؤول طلاب الشرع أو قادلة ما دام مدحون أمان ديت الشرع كوفر ده مدة اللي دورت مدحيت كسنة أمان الأمان بركة وحلو بين حقوق معرفتنا دول قاتل سياسة أنا أيديجيان أين السجان وقت كدورش اللي جاره وقت كان أي ترتب كده جرانا قيمته ذاك قاتل أدي أديو ما تسنيهين دا وريال كواسي وحي أهاين قوني iyo waliba shide oo inta badan ka faalooda dalkaasi Itoobiya Soomaali barnaamijkani faqdaadan inta ayaa ku soo gabagabeynaynaa tan dib ugu kulmo doono mid ka badlo madaxna ka tagayna sidaa iyo nabad galay